maxay soo staan muqaal aan ka sameeyay bila ka hor shakhsiyan oo isku dayay inuu ceebeyo magaca Soomaalida sababtoo ah magaciisa ayuu naanays ahaan wuxuu dib kaga daray Soomaali inkastoo muqaal ahaan uu ina shabaho haddana inta badan dadka ama Soomaalida ama adduunka kale ba way ogaadeen in shakhsigan uusan ahayn shakhsi Soomaali ah hadaba si kastay ahaato bila ka dib ninkani mar kale ayuu haddana Twitterka ama baraha bulshada waxa qabsaday dhaqan xumada uu kula dhaqmayo dadyowga Japan Johnny Somari no namae de marka insha Allah muqaalka waxaan ku soo qaadanayna xad gudubyada tirada badnaa ay uu sameeyay shakhsigan adeebta daran oo qaar kood markii hore waliba ku kalifay in dadka qaar ay gacankaada ugu jawaabaan go back and whoa, whoa. Oo weli baad soo laabashadiisa kadib uu ku daray kuwa kale oo ka dhigay in askarta ay xabsiga u taxabto laakiin weli bana waxa la sii socdo gacanka hadal markani aad u daran السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نسعب شرفت بدن سؤال هذا مركز لك سؤال هذا مقال كلا ولكن زعيب كنا اسمانا وسي كناك سيدو كلا فيسبوك بيجكا هوسو برو مركز لك حنكو لكم أصنطا إذا وشد مقال كنا دابنا سيئو وقت قاعدكم بحنا سو هادية جوكتو دلالك يوروب حوالا دا ترنس فير جالكسي وحاي فريكا ديكتايدا ماان لعاقها لودرو بريمير وولد iyadoo ku gaarsiinay sadaqada gudahood hadaba ka faa'iideysa fursad dar oo ugu dir lacagaha premier wallet ehelkaaga iyo dadka jecelshahay saddex bilood ka hor waxa jiray muqaal aan ka soo sameeyay shakhsigan hadda muqaalkan aan kaga hadlayno maanta oo magaca uu social media ku soo galo la yiraahdo Johnny Somali magaca Soomaaliga uu ku darsaday koow iyo shakli ahaan oo uu shabah Soomaalida leeyahay ayaa markii hore dad badan oo aniga aan ka mid ahay waxa uu ku dhaliyay su'aal oo ah ninkan horta ama shakhsigan sidaan u edabta daran oo u dhibka badan ma Soomaaliya markaasina waxay ahayd mar uu joogay ama uu tagay waddanka Japan oo markii dambe xitaa waxa ninkan uu la kulmay gacanka hadal if I go back and whoa what the hadaba ninkan oo meesha ugu xoogan ee dhanka social media-isa ama platform-ka uu wax ku gudbiyay uu yahay platform-ka la yiraahdo Kick oo ah markaas streaming platform ama meel live laga galo ayaa markaas waxa ay saareen xanibaad platform-kan Kick ayaa asna de marka loo barbar dhigo kuwa kale ee la xifaltamaan ee la yiraahdo Twitch ayaa waxa si ay markaas isqabqabsi ama waxyaabo kale marka la u dhaliyaan de ninkii adiga waa iska soo fasaxayna way soo daayeen inta isku dayeedana ninkii waxa la sheegay inuu ku laabtay waddanka Mareykanka ama yaani ay u yimaadeen laba qofood oo kale wiil asna madow ah iyo mid kale oo cadaan ah balse sameynayaan waxa isaga uu sameynayo ama de inay isku ogiyeen ama inay isaga ku daydaan mid ay ahaataba inta ugu badanna waxa uu sameeyay ama soo laabashadiisa waxay ahayd bishan September een waxa uu ka bilaabay habeen isagoo live streamkiisa ku jiro oo wadada socdo ayaa waxa iska hor imaanayaan haweenay kale oo u dhalatay aydana waddanka Japan oo aydana streamer ah laakiin platform-ka kale ee la yiraahdo Twitch markaasi ka stream gareynaysa I'm your friend I'm Johnny Somali I'm the most famous nigga in Japan. Markaas ayuu hadal xumeynayaa wuxuu leeyahay in Twitch streamers iyo Kick streamers ismaarki karaan hadii adiga Twitch kaga jirtid. I dhaaf oo kale ma waana aydan waxa leedahay asaasa daytahay aan kala leexano. We are not talking. And then turn around. Yeah, bye-bye. Fuck, bye-bye. Get banned, bitch. Get banned. Ayda waliba wiil kale miya la socdo ayay sidii ku dhahaaqaysa markii ay baxda kadib ayuu hadana si caaytamaaya gabadhii oo streamkeedii markaa hadana si wadato ama livekeedii ku jirto ayaa waxay ku dhex ooyneysa streamkii dhexdiisa yani ayadoona ka xun siduu ninkan ula dhaqmay hadana isla markii markale ayaa hadana si oo maaragtay ku meel gaar ah application key ama platform key kick waxa uu yani xanibaya ninkan ciwaankiisa kadibna isagana uu ka hadlayaa wuxuu leeyahay macnaha qalad aniga lagu xanibay ee aniga maba ogeyn qofkaas inuu streamer ahaa di waxaas kulay waxyaabo sameystay oo maaragtay marka marmarsi ah look I don't agree with it I met this girl named Miyako I did not know she was a streamer I never heard of her I don't watch Twitch I don't know anything about Twitch. Not supposed to be talking shit about Twitch. Kaso gudub waxa si raacday marka ninkan hadana haday tahay maalin iyo dii tahay habeenba in adab daradiisi uu sidii u sii wato. Walibana xitaa marka dambe wuxuu bilaabay in meelaha qaar uu xirto mask sababtoo ah dadkii deganaa waddanka Japan dhamaantood way barteen sababtoo ah adab daradu kula dhaqmay darteeda. En waxana xitaa jiray dad waliba sameeyay Twitter u gaar ah ninkan oo looga soo horjeedo oo la leeyahay cancel Johnny Somali oo de macnaha information iyo waxyaabaha isagu uu sameeyay oo adabta daran halkaasii isugu soo gudbiyo ama ay ku wadaagaan sababtoo ah ninkani meelba uu taga dad ayuu foodayaa oo ay ka mid tahay in wadada oo maareeytay uu iska jaro ayadoo waliba ay tahay xilligii gabaarida ay dhaqaaqi lahaayeen oh my god bro this nigga is so retarded dog
marka dhan kala ahaan markaan ka fiirino ninkan oo horta markii hore maadaama magacaana aanay ahaan Soomaali uu wato dad badan ay u maleeyeen inuu Soomaali yahay ayaa dadka markii dambe waxay ogaadeen inuu san Soomaali ahayn laga yaabay dadka qaar waxay leeyihiin waa Ethiopian laakiin kulli horta Soomaali ma aha magaciisa saxda ana waxa la yiraahdaa sida la sheegay Ismaaciil Ramse Khalid marka ninkan kaliya xitaa uma maleeynaayo inuu magac Soomaali u gafay aniga aan waxa ila tahay xitaa sidoo kale inuu u gafay diinta Islaamka sababtoo ah meelaha qaar sida muqaalka aan ku soo qaadan doono waxa jirto tawxiidka xitaa uuna si sax ah u dhigi karin ama aad moodo inuu ku ciyaaray wuxuu hadana goobay sawir meeshii yaalay hadana isla meeshii isagoo joogo ayaa hadana waxa uu cunaya xasharaad meeshii yaalay isla markaas uu xasharaadka cunaya welibana waxa uu ku dhawaaqaya tawxiidka weliba si qaldan sidoo kale waxa jirta ayadana mar isagoo habeenimo live ku jira oo la socda weliba labadiisii kale in يعني نكان هذا أدو جيدان وكوحناقو يعني سيجارة أفكو وجرو تميزو كرو حرانايا وحاو لبسانايا وحيابها نكان وكوها اللاي أما تصيدو ويعني يهي حتى نكان أفيرسو ماهن يعني شكليهان إن قف جبانيسة يعني أمايكو قابكو ذا لكن وقف ماشي اسكتاقنا وقت اسكتاقنا هل مر أيون وحاو كبلابا يا فير Don't grab nothing dad badan ayaa ku qoslaayo jecleysanaayo in ninkan waxaas lagu sameeyay hadana sidaas ay tahay ninkan live streaming ka wali kama baxayo sidaas ayuu ugu jiraa waxa hadana jirto isla mararkan dambe uu bilaabay inuu maskaga xirtay ninkan waxa uu iska galayaa xaruun maartay oo dhisme ka socday isagoo aanan qof idan weydiisan ama qofna u fasaxeen waxa ku xanaaqayo sida aad arkaysaan ninkan oo waxa uu leeyahay meeshan isaga dhaxbax tii ahayd markaa ninkan inuu amar la'aan uu ku galay meel uu qof leeyahay ama isaga aan laga wicin ayaa waxay keentay in ninkani lagu soo xiro sabtu ah waxa la yiri sharciga Jabaan u yaalo qof yani propertygiisa ama hantidiisa ama meel uu leeyahay hadii adiga aad amar la'aan ku gasho waxa markaa ciqaabteeda ay noqon kartaa 3 sano xarig ah ama ganaax lacageed oo gaarayo 100,000 oo yenka Jabaan hada marka la isku soo daldaro ninkan waxyaabaha kale uu sameeynaa dhan weli hadan waxa uu sii raacsan in dadka ka hadlayo arimihiisa oo waliba Ingiriiska hadlo oo YouTube maaragtay de arimihiisa keeno waxa markaasi uu ka gudbiyaa copyright isagoo leh markaa muqaalada xuquuqdooda aan leeyahay ayaa la qaatay laakiin YouTube maadaama uu fansan yahay ninkani waxa uu sameynayo isla markiiba wuxuu sameeyay markaa in daacwadiisa uusan kor u qaadin ama isla isagaba uu ku celsho hada maanta internetka waxa la jooga qofka inuu sameyn karo waxa uu doono isagoo aan waxba ka baqeyn laakiin ugu dambeyn dad waxay dhaxlaysa tan oo kale dhamaantii waxaan maasiintii inta muqaalkaana daawatan insha Allah inta muqaalkaana kulmi doono waxa idinkay tagaa nabadaa